waxaa furmi doona shir weyn oo isugu yimaadeen cadaada munadamada mu'tamar tacaawun alislaami. Marka shirkaas wuxuu yidhi waxaan u nimid inaanu maaragtay soomaali tusno, inaanu garab taagannahay waqtigan xaadirka ah oo soomaaliya ay ka soo baxayso sanooyin dhib badnaa oo ay soo aragtay mashaakil oo dhan, haddana ay bilowday inay ka soo caafimaado. Marka waxaanu tusaynaa inaanu garab taagannahay, inaanu wax la qabsanayno annaguna, anoo ka hadlay magaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxdeedaba, waanu soo dhaweynay wafdigii noo yimid. Haddana waxaanu kusoo dejinaynaa maqaamkooda meeshay joogi doonaan Britain, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shirkii baa noo bilaabmay, waana mahadsantihi.